wax walba oo tasalada oo UN ka helayna inaan weyna. Waxaa kow ka ah caafimaad, waxaa laba ka ah waxbarashadii, waxaa soo socota biyihii. Wax walba oon helaynay hadday noqoto qofka bukaanka ee isbitaalka jiifo markii loo qaadi jiray Farol ee loo qaadi jiray ama Nairobi ama Garissa ma helo. Caruurta annaga iyo haweenka annaga waxay ku dhamaadaan isbitaalada dhexdooda. Waxaa nagu dhacday wax aan weligeen iyo alleheen aan la arag. Adduunku hadduu qaxooti naco oo la dhaho qofka bini'aadamka waa la nacay, waxaa fiicnaan lahayd inay annaga oo nala nicin. Carrada caalamku way badan tahay, dadku qaar baa Soomaaliya rabo, qaar baa Kenya rabo inay ku dhex darmadaan oo dooni sharci inay la siiyo, qaar baa waxay rabaan inay helaan wadamada dib u dejin inay helaan. Laakiin haddii lagu dhaho adigoo qaxooti ah oo 3 sano qaxootiha oo gabadhii ku dhashay qaxootiga ilmaheeda maanta uu iskuul dhigan hayo lagaa dhaqaaqo, meeshaas maxaad u aragtaa? Dhibaato weyn baan anagu meesha u aragnaa. Waxaan codsanaynaa ciddii codka nagu gaaro ama Islaan ha ahaado ama gaal ha ahaado ama ummadda Nabi Maxamed ha ahaato bini'aadanka, waxaan codsanaynaa xeryaha dhadhaab inay xidhan yihiin. UN ba afkeeda waxay naga tiri annaga waxba ma hayno, dhaqaale soo weyne. Haddii dhaqaale la soo waayena waa inaan caalamka u cabanno. Waxay UN sheegnay runta iyo beenta inama kala garanayno. Annaga waxaan cabanaynaa oon caalamka u sheegaynaa oon codsanaynaa inala soo gaadho. Haddeer waxaa nala yiri daraato iskuulladii. Horta waa naloo yeero, waxaa noo yeedhay hay-ad la yiraahdo Red Cross, waxayna tiri isbitaalka waxaa xidhan labada haltaboos ee qaxootigu lahaabaa xidhan. Isbitaalka weynaa oo daawo oolin oo wax fiican oolin baa la yiri dadku ku sahadayaan. Dadkii qaxootiga ahaa ee 400 oo qof shaqaynaysay waxaa lagu soo reebay loo yeedhay 13 qof. Qaxooti 75 kun ah 13 ruux oo qaxooti ma shaqayn karaan, ma looga yeedhan karaa? Taa waxaan u arkaa waadid laga tagay. Waxaa imaaday iskuulladii, waa loo yeedhay. Waxaa la yiri waxaan inii haynaa 8 iskuul baan ra ifa lahayn. 8 iskuul waxaa la yiri galaas meesha ugu yar 34 galaas, 33 galaas, 35 galaas meelahaas ka dhisan. Waxaa loo sheegay 4 macaaye, waxaa loo sheegay 6 macalin oo 2 ay yihiin kuwa maamulintaha iyo 3 macalin oo dhigayso. Meeshaas caruurta waxaa weeyo galaaska caruurta waxaa weeyo galaasaha 3900, 2700, 3400, 3200, meelahaas isku yeey u dhaxaysa caruuraha. Marka halkaa waxaanu aragnaa inay waxbarasho meesha ka jirin caruurta meesha isku laysa inay tahay. Maanta waxaan u mudaharaadnay tasiilaadka aan ka helaynay UN inaan weyna. Waxaan caalamka is tusaynaa, caalamka waxaan rabnaa inuu noo soo jawaabo dan qaxootinimo na la rabo inaan nahay. Haddii kalena waddanka Kenyaan 3 sano degannahay sharciga aan waddanka ku shaqaysan lahayn ee ku dhexgeli lahayn ee mudnaan aan ku heli lahayn inaan helo ama qaxootinimo helo.